xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay deegaanada ay ka taliso waxay ka mamnuucday inuu ka shaqeeyo dhimooyinka Soomaaliya oo dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay waxaa magaalada Hargeysa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Faisal Fifa kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen gudaha Hargeysa ku diiday madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu saaray la dagaalanka sicibararka ka jira deegaanada Soomaaliland oo hore u soo saaray qodobo ay tilmaameen inay yihiin kuwa dhaxalgalka noqon doona hoos u dhigidda sicibararkaasi ayaa mar kale maanta ku celiyay xilliga kama dambaysta ee qodobadaasi hirgeli doonaan waxaana xuseen in 13ka bisha Maarj ee isla bartamaha toddobaadka xilligan ay ku guda jirno ay noqon doonto xilliga ay qodobadaasi dhaqan gelayaan waxaana hoosta ka xariiqan inaan la isticmaali doonin wixii xilligaasi ka dambeeya lacag ka yar $100 adeegyada saad iyo sidoo kale ii dahab ee bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel waxaanay dhanka kale shirkadahaasi uga digeen ee sistamkooda lacagta aanay ku dhex isticmaali karin kala sarifida iyo sidoo kale isku beddelka lacagaha shilinka Soomaaliland iyo dollarka oo maalmihii laga soo gudbay si weyn cabasho uga muujiyeen qaybo ka mid ah sarifliyaasha deegaanada Soomaaliland waxaana sidaa warbaahinta u sheegay Maxamuud Xasan Sacad wasiirka ganacsiga Soomaaliland guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Soomaaliland in 13ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba sidaa darteed laga bilaabo 14ka bisha saddexaad shilinka Soomaaliland oo keliya ayaa lagu shuban karaa adeega saad iyo ii dahab wixii $100 ka yar waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta mobile money in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistamka gudihiisa dhanka kalena wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland Cabdiweli Cabdilaahi Soofi oo warfidinada isla goobtaasi kula hadlay ayaa daboolka ka qaaday in Soomaaliland gudaheeda laga joojiyey bogga internetka shabakadaha laga booqdo ee www.so oo dhowaan la tilmaamay in lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxaanu xusay in muddo ku siman 30 gudahood hawada laga saari doono adeegaasi waxaa ka reeban adeegsiga top domain level.so cid kasta oo cinwaan kula internetka sida jaamacadaha shirkadaha baananka ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Soomaaliland laba waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaydyada ee imika isticmaala top domain level.so ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bisha tahay 12 una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanay lahayn sida .com .org .net iyo wixii lamid marka ay dhammaato muddada 30 maalmood ee qodobka labaad uu xusayo waxaa la xaydi doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha toplevel.domainka.so فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي كسومالي كيبل مقالة درقيسة